ummad waliba oo dunidan ku nool waxa ay leedahay afiye dhaqan u gaar ah kuwaasi oo waqti galiya sidii uu jiri lahaa afkoodu iyadoo tan iyo wixii ka dambeeyay dawladdii dhexe oo afka Soomaaliga u muuqday mid si dabar go'ay ayaa madaxweynaha dawladda Puntland Professor Abdulle Maxamed Cali Gaas ka dhagax dhigay magaalada Garoowe xarun loogu talagalay ilaalinta afka hooyo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed xubno ka tirsan golaha baarlamaanka wasiirada dawladda ayaa ka qayb galay Abdulle Hirsi Abdulle inda guran wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sheegay inay xarunta noqon doonto mid hormarisa afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed xarunta u horeysay oo ay Puntland yeelato ah horumarinta afka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed taas oo noqonaysa xarun horumarisa kana shaqeysa afka Soomaaliga oo haatan lagu daray afafka dabar go'aya ama il daran iyo dhaqankii suubanaa oo guud ahaan Soomaalidu lahayd Madaxweynaha dawladda Puntland Professor Abdulle Maxamed Cali Gaas ayaa dhankiisa sheegay in afka Soomaaliga uu baahan yahay horumarin iyo ilaalin loo baahan yahay in la xifdiyo la hayo la horumariyo uu san noqon af kale ah hadda way waan ku hadalaa waan qoraa laakiin in badan oo kala horumarin ay afafku u baahdaan oo ah in terminology cusub iyo erabixin cusub iyo mar walbaaba nolosha bini'aadamku way isbedelaysaa marka isbedelashana waxaa soo kordhaya isticmaalka wax badan oo dhaqankeena ku jirin dhagax dhiga xaruntan loogu talagalay ilaalinta iyo horumarinta afka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ku soo beegmaya iyadoo maanta oo kale guud ahaan Soomaaliya laga xuso maalinta afka hooyo Ubax Axmed Maxamed TV Caalamiga Universal Garoowe